بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كنت أفهم كل شيء من الله وقراري وكنت أكلم الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمانا خيارتها شرفت عليه ملك استوعاتك تان سود وهذا إن ومالك قدم بيجي أما جمعه قدم بيجي بشه بركة سن رمضان إلهي هنقع قبله أعماش ونكسنات أسوى الني منتدب بشه كده إن وحي فائدة يا خير يا برارة أسوقناتي قفكي كفائدستي وحي متغنى هلاك أسوقناتي قفكي استبقوا أبوذو أن هذا كفائدستي أما وآن سومي إن إلهي هنو قدر ليلة القدر إنت سمركي عن كرسول الله بنا وحربها هلكني إنا ندكسو قد بيو إن أرين مارين دويت عن كهدلني أنا أهدت أهري أو كهدلو تاسيو أهد سدح دويل ولا لا أها الله كم يده الدري منا متك من يجي ودري مع كونا ولا ودقة هذا أحمد تغنى دبل ون قنيم معهن لو ولا لا إيه يويل ولا كود متغنى يودري مريخن كان تعسيم متغنى وح أسكع عبي جاي هيد لكن وح هبونيد متغنى إن لقى هالله حا متغنى وح نكلفه een waxa kalifay ninka sawma taqanay waa ogyahay aad wax laga warqabay wax hada ee nagu cusub ma ahan een wiilashani hooyadood in madqanay hore loo dilay een ninka dilayna uu aha madqanay caabood marka hadii qadiyada aan dib ugu noqono labada wiil ee hadda la dilay iyo wiilka dilay horta waa walaalo oo dhanka hooyada ah een waxa hadana adeer uu aha wiilka wax dilay aabahood oo waxa way wiilka aabihi iyo oo hore u dhintay yaa wuxuu dumaalay ninka hadda hooyadu dilay labada wiil bayna u dhashay marka wiilka wax dilayna gabar baa la dhalatay isagana marka sidii ay dadka inta badan ay sheegayaan ama ilaaha ku dhow dhow laga helayo yaa waxay ahayd in wiilasha hadda la dilay aabahoodii dambi uu geystay iyaga hadda ma taqaan ee sababsanay dambigaasi oo ahaa in uu geystay kufsi oo uu geystay gabadhii uu aabaha uu ahaa laba jeer buu aabaha u ahaa marna hooyada buu qabay marna walaalkii baa dhalay waa sida wararka inta badan mataqaan ee sheegaya dadka ku dhow aad mataqaan looga hadlo arrintaasi markii ay dhacdayna ay mataqaan hooyadii ay weyday cadaalad inay cadaalad ay weyday iyo meel ay mataqaan ay u eersato iyo dad mataqaan arrinta iyada ah wax kala qabta kadibna iyadii lafteedii ay sababsatay arrinta iyada ee markii kufsi uu dhacay kadib ay sababsatay say arrinta mataqaanay aad barnaamijka u keentay dadkana mataqaanay aad ula wadaagtay hooyadiina halkaasi ay ku baxday wiilkii marka wuxuu dareemay cuqdad ah in walaashii la kufsaday hooyadiina mataqaanay la dilay heer wuxuu gaaray uu noqo diinta islaamka adiguba haddii mataqaan lagu soo koriyay diin guri islaam lagu soo koriyay haddana lagugu dulminayo qofka hadlayana aysan jirin waad garan kartaa adiga xataa qofka haddii haddana wiil yar oo da'yar maraykanka koray waad dareemi kartaa xaaladda intaan la'eg ku sugan yahay marka wax hadda mataqaan aan sii faahfaahinayno sii gelina ma lahan ninkasta xaaladda iyada eh waa ogaa arrintanna annaga maalinkii kama aanan hadin waxaan uga hadli weynay meesha waxaa taala geeri fiiri qoyskaasi waxaa ka baxay hooyo waxaa ka baxday saddex wiil baa hal mar hal subax hal habeen yaa ka wada baxday marka sidiisana muxuu ahaa dembiga markii la sameeyo haddii mataqaanay aan laga toobad keenin ama marka iyada ah aadan ilaah aadan u soo noqonin hagaan hagaadhay maalin muqadaw iman marka iyadoo arrintaasi aynu ognahay arrinta dhacday labada ogaa horey loo ogaa arrintani waxaa lagu leeyahay toban sano ka hor bay dhacday marka way soo degdegtay baa la dhihi karaa marka waxaa weeye quwada ilaahay marna kuu soo dedejiyaa marna dib buu kuugu dhigaa labadan wiil yaryarka iyo ninka hadda dilayba intoo mataqaana waxa maysa galabsan iyo hooyadood balse dhibka dhani wax uu kasoo ratimna kana soo bilowday wuxuu ahaa aabaha si la sheegay marka waxaa loo baahnaa dadka iyaga ah ehelka la ahaa in arrintan iyada ee marka iyada ay joogtay inay gacanta ka qabtaan laakiin arrintii ay ahayd ma aysan dhicin waxaa mataqaanay dhacday in arrintii aan wax weyn aan laga soo qaadin heer waxay gaartay marka
halkan iyada hadda maanta aan taaganahay ay timid. Hadda waxaan aad daawanaysaan waa saddexdii wiil ee walaalaha ahaa waa la aasaya, waxaana lagu aasayaa halkii lagu aasay hooyadood, maamada amaba hooyada caruurta dhashay. Sida lasoo warinay lasoo sheegayo, waxay ahayd baa layidhi qof ahlu khayra, qof ahlu diin ah, aad mataqaanay ugu xeel dheer diinta, aad ilaahay ka cabsiga mataqaana ugu xeel dheer, ilaahayaa ka ajir siiyo. Caruurtanna mataqaana hadda igana mataa xufaad ahaa, haddan imaamnyada ahaa fiiri, wuxuu ilaahay ku irsaaqay caruur. Haddan mataqaana qur-aanka kalaamka ilaahay xifdisan ilaalisay, laakiinse musiiba meesha ka dhacday. Waxaan mataqaana aan uga baryeenaa mar waliba, iyadoo mata ay tahay maalinkii u dambeysay jamcaha, caruurtan xalay la aasay, ayaa shalabi u ahayd la aasay in ilaahay iyaga iyo hooyadaba in ilaahay u dambi dhaaf. Wax ay galabsadeen ma aysan jirin, wax dhib ay sameeyeen ma aysan jirin, balse waxay mataqaana sababsadeen oo keliya dulmi horey loo sameeyey ee aan wax laga qabanin. Nabi wuxuu yiri unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, qofka walaalkaa ah haddii uu dulman yahay iyo haddii laga dulman yahay u gargaar. Markii la weydiiyey nabi wuxuu haddii ilmaha uu asaga dulman yahay la gariyo, ee haddii asaga wax dulminayseen u gargaaraya, nabi wuxuu yiri haddii asaga wax dulminaya gacad aad ka qabanaysaa, war ka joog, wuu khaldan yahay waxaan aad samaynayso, waana gacanta ka qabata. Haddii isagu mataqaana la dulminayana waa in aad u gargaartaa. Laakiin meesha waxa ka dhacay sida dadka meesha joogay ay ka warramayaan waxaa weeye in laga waayey wax u gargaaro, wax u gargaaro in laga waayey ayaa meesha mataqaana laga soo sheegay. Xaqada jirta ilaah baa garanayo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, reerka iyaga ah aan usoo duceyno, dadkii mataqaana ay ka baxeenna ilaahay mataqaana u booqdayo, bedel khayrka ilaahay siiyo, iyaguna ilaahay mataqaana ha ka dhigo ahlu janna. Intaasaan ku soo koobayaa barnaamijkan, intaan midkan kaxay u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadiinno.